sonaad wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirada waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka ayaa kala hadlay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada tayeynta iyo baahinta adeegyada waxbarasho ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirada dowlad goboleedyada dalka ayaa madaxweynaha u warbixiyay baahiyaha waxbarasho ee jira iyo sidii heerarka kala duwan ee dowladda ay isaga kaashan lahaayeen suurtagelinta kordhinta fursadaha waxbarasho, manhajka, iyo imtixaanaadka shahaadiga ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ay ka go'an tahay tayeynta iyo kordhinta fursadaha waxbarasho, tirada macallimiinta, iyo weliba horumarinta adeegyada waxbarasho ee ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka ka jira.